bulshada ku nool magaalada Luusmareebe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweeyey shirka la filayo in dhowaan lagu qabto magaaladaasi, kaasoo ah bayaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, una ugu baaqay madaxda dalka inay shirkaasi ka soo qayb galaan. Dadka ayaana aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna xuseen in shirkani la filayo in guulo la taaban karo ay ka soo baxaan marka lagu qabto halkaasi, iyo go'aano kala duwan oo masiirka dalka wax ka bedeli kara. Birito uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsanahay, waana wax wanaagsan. Lama rabo wax walba in loogala hortago mucaaradad, waa in la soo dhoweeyaa. Waxaa ku hormari kara deegaanka, waxaa ku hormari kara dadka. Wax wanaagsan waay. Aadaana ugu faraxsanahay inay timaado martidu laga bilaabo Birito iyo dowladda Galmudug intaba. Magacaygu waa Hodan Geed Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynaya ka hodan ahaan in maanta shir looga hadlaya doorashada waddanka iyo masiirka waddanka lagu qabto Galmudug. Dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rajeynaynaa shirka Dhuusamareeb 4 lagu wado inuu ka furmo 1 February sanadka 2022. Waxaan rajeynaynaa in ka dhacdo guul ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhinaca kale, waxaa iyana shirka soo dhaweeyey kana hadlay, guulana u rajeeyey in ay ka soo bixi doonaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna xuseen in shirkani uu yahay mid aad u wanaagsan, isla markaana daba socda shirarkii hore ee halkaasi lagu qabtay. Waxa ayna ugu baaqeen in ay ka soo qayb galaan cid waliba oo wax tabanaysa. Waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb 4 shir ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug intaba sharaf iyo karaamo u ah, sababta waxay tahay waxaa lagu goynayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii looga dhaqaaqi lahaa doorashada 2021 oo ah wax la sugayo ummadda Soomaaliyeed ay sugayso. Inuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo aada muhiim u ah, dalku uu ku jiro xaalad marxalad kala guur ah, isfahamkii madaxa Soomaalidana uu aad u yaraaday, si marka isfaham loo abuuro iyo in dalku uu galo doorasho iyo marxalad kala guur oo dadku heshiiskooda yihiin uu galo, waxaan arkaa shirkan shir muhiim inuu yahay. Shirkan Dhuusamareeb 1-2-3 ayaa hore loo soo qabtay, kana wuxuu noqonayaa kii afraad haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan aaminsanahay inay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dhuusamareeb u doonto shirkan lagu qabtana inay tahay mid ku habboon, maadaama ay tahay Dhuusamareeb meel ay u suuban tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaan karaan. Tan iyo markii go'aanka uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in shirkaasi lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, ayaa magaaladaasi waxaa laga dareemayaa diyaar garow xoogan oo ka soconaya, iyo sidoo kale dadka oo soo dhaweeyey shirkaasi la iclaamiyey in halkaasi lagu qabto. Sidoo kalena waxaa horay sanadkii hore ee tagay loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb shirar kala duwan ee madaxda dalka ay ka soo qayb galeen, iyadoona kani uu noqonayo kii afraad ee lagu qabto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.